إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها أن وحن تاغنا هاي سوقي واهين عاصمة دهر قيسا وحالي ستيدي في دنمو وكخر حي ضب بلارن كاسو أفيه دمان أن سوق أوردن كلي قبصدي وكلي بابيي وإلى حالي إلى قلبتا أي عيدما أمنيو الدبدمسكا هي دولة دهوسة هي دمان شعب كرير سومالان هي بوليسكا هي أمضى غير الجيس أوردن أي لا تعاليين هنا الدبكة بختيان كاسو lagu guul dareystay intii hore oo dhan ila damiyo aan oo goor dhawayto la damiyo dhamaantii isla markaana si degdeg ah madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay guddi heer qaran ah oo caawa halkan taagan oo ka kooban shan xubnood aan gudidaas oo fadhi degdeg ah isugu timi waxa ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisa aanu hadda baahin doono waxaan sakooreysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabka aan dhaawacyadu ka soo gaadheen iyo dhammaan dadkii ku waayay hantidoodii sida u dhamaayeen ay ku waayay ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala badal khayr qaba allah idinka siiyo sabir iyo iimaanna allah idinka siiyo ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa ta'aala bisha barakeysan ee aynu la kowsanay in maghfiro iyo dambi dhaaf iyo risq hor leh in ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu dhammaanteen uu ina siiyo waxaan kaga tagayaa oo aan leeyahay waxa xaaladan oo kale waajib ah in aynu ka gurmano xukuumad iyo shacabba waxaa madaxweynaha qaranku maanta ku dhawaaqay gurmadkii ugu horeeyey oo uu fidiyey aafadan qaran ee inagu timi dhammaan dadka dadyooga muslimiinta ah meelay joogaan ba dabadiyo gudo waxaa waajib ku ah inay ka soo qayb qaataan hawsha gurmadka ah ee bilaabantay waxaan ummadda muslimiinta ah dadka reer Soomaaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gabi ahaanba lagu guuleystay in la baqtiyo dabkii ka kacay suuqa waaheen ee bilowday 18 habeen hore xalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda maamulka gobolka Maroodajeex dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga waxaana guddiga hoggaamin doonta hawlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa waaheen sida ay sheegtay xog ururin hordhaca dibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyay inay tahay oo ay u dhaxayso 1 bilyan iyo bad ilaa 2 bilyan oo dollar waana qiimeyn hordhac weeye guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban
ganacsatada iyo culimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta salaasada oo ku beegan 5-ta bisha 4-aad 2022 suuqan dhibta badan ee ka dhacday la nadiifiyo, xal yaalo wixii dabka uu ka tagayna laga qaado, wadooyinkana la furo. Waxaa labada cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba wax hanbi meeshan ku hadheen inay labada cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabka jiro markaasi loo hubiyo. 6. Waxaa la sameeyey dhammaan akoontyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibada suuqa waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan, waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, jamciyadda qurumaha ka dhexaysa European Union-ka iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen, waxaana marka akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Soomaaliland 1830 waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cilahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Soomaaliland shilinka ina waxa weeye 1831 oo Soomaaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof alle yaalo qofkii ganacsadaa, wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa waaheen iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Soomaaliland akoont nambar 1830 oo ka doolarka ah iyo akoont nambar 1830 oo isaguna ah markaa ka Soomaaliland shilinka lagu urinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 9439 ii dahabkuna wuxuu noqonayaa 6577-4919. Bangiga Salaama Bank wuxuu noqonayaa 6111-4444 oo saadkiisuna uu noqonayo 7666 ama 4-1. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 1-4-4-4-1-3-3-1. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoontkiisu 1-7-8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 -
doono baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna marka hadalka kala wala wada xasanaya hadii baad kaato aan sheegaya intaas aan aniguna oranaya xubnaha kale gudiga ayaan iyagana soo dhaweynaya hadii wax ku darayaan masiibada ay nagu timid unba gurmadkeeda loo wada diyaar yahay gudida fulinta rugta ganacsiga iyo odaygeenii weynaa xaaji maxamed siciid habshiil uu saaka horkacayo waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada kusoo booqanay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iska wareysanay howlahaas
يجرساتي كالا مشام ها بورك كوشي تيبا و ها نودي ارغرون مدحونا هيا نغسل صغر نين هاوشا سيمبولي لوغا كيف غالو و ان مانتا و هالا غالا هارين تتكينا اي مسيبا سيكوتي ميت و هنتي ميت ادبا هدوينا اريكاسي لجودي ديسا الى بريتو هيا نصو ساري دون هاوشا جلد دون توكا كوبان و لمدى يجرساتا جرمتكا سوغا و هان إن شاء الله تعالى وحين هين دد سكوت الشدة دد يجو استاكلية وحرجين يا إن نجا عنتي نهلكي أي نكهة اللي تكسر سعر تنيك سو صارنو وودي أرجعونو لما أنت الهوشة ولا ما سنتين والسلام عليكم إن هلك المصيبة قد عاد إن دد كي وح كارين هنتي دو دكوا هنا إلى هاي ما نبري إن إلى هاي وح خير قبا وجوسه بدلو إن أقول مدبن جب كنا هاي سمال لأن ما كلاجه هلا يو استاغرتا يو وحوالا قبسيقا يو كباهان وحسينتيس ان داد ان افريالا تنسا عدود اما شانيالا تنسا عدود كهر تجار هاباد اركيسين ماان تاميشان جوغ نسداي تاها يو مسيبا دا قرداعداي مرخا عدي وحكو نقطينا وحاويان الهي وحاويان هاعفيو وحاويان ان وانو دعينينا ان عدا هانتي دي كويدينا دي وحاويان هتا دولد بان لانا هاي waad arkayseen xalay waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka koow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dawladdeedi qaybaheeyo dhanba meesha isku yimaadeen waxa weeyaan dadkeenana waxa weeyaan cida hayntoodu yar tahay waxay hayeen dabqaas ka qaaday kulli waaheen qurux badan ba la dhisi doona oo waxa weeyaan nashqadeheegile wadooyinkeegile habkii maxaan quraayay dabka looga hortagi lahaana dab dambe looga hortagi lahaana waxa weeyaan gudidana kulli ka shaqeyn doonta iyadoo waxa weeyaan mar walba report ka siin doonta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wax qardka Soomaaliland een hareeraha waxa weeyaan laga joogsan doona meesha inta aan ban sheegi laha waana bilow gudidani oo hawsheed waa bilow dadku kulli waxa weeyaan muxsaniinta ee wax la bax waxaan waxa weeyaan account-yada la akhriyay ay waxa weeyaan wax ku soo diri doonaan een عبد الكريم احمد موغو مايركي مقاله انه وفافاهيه وحا ويان ان سب كوميتي جرا اما غدي هوساد يا غدي هير قرانه مركا ودو شقاي لهدahay شقادو نو كلا قيبسنتahay قولدا غدي ده هير قران waxay qaban doonta waxay wadamada waxa ويان saaxibadeena ay caawimay nasiyaan iyo hay'adaha UN ama international NGOs ka in qolada waxa ويان غدي هوسادka ganacsatada waaweyna waxay qaban doonaan ganacsatada Soomaaliland iyo muxsiniinta Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland haweenka cida wax ku darsanaysa ee wax weyn muxsiniin ee wax bixinaysa ka qaban doonaan iyo culimada marka aad iyo aad bal dhamaantiin u maasantiin gudida gurmadka masiibada suuqa waheen ee heer qaran ee gudoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo qafto xubnaana ay ka yihiin mayorka caasimada gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha rugta ganacsiga agaasimaha guud ee arrimaha dibadda xubnaha golaha deegaanka مسؤوليتك لا يشوكتا بهذا الصحافة لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي هذا الكهمية دي سي يو كل كان ما أنت شركة شرائية دي نقابنا إني ما أنت أهمية دي سي يو نحر كيسي واحد مي قدوميها قدقة يو مير كورنتي ورمتيت كأخري يو قدومي شمالي يو بريساب كورنتي كدراي وهم بالي لغ رنتي دوني نين نلقب سنو لبعض تضا هي مصيبة هي مشاكل كالكن ما أنت كدعي هو أي نتاجنا هي رقضي هنتدي حالي نولد ومصيبة إلهي بقري رنتي دتك هنتدن إيو مصيبة أنا أنت الله رنتي إن بدن بتبعين ويرورنيين إلهي سي هنتداس ما أنت لو تشوفه إنه مر لبعض عويله إلهي بين أبرين أمرك كواد وحن حسوسنا رنتي لباتون وأوين نصومري ما أنت وحي لم يتاح رنتي سديدي سديتين كين هرجي سوا عمير الله قحي وهذا ندب لو يقلي علي taas waxay muujinaysaa in dhibaato kasto la gaaro dalka inay soo laga soo kaban karo gurunti waxaan qalbiga ugu adkeeyayna ganacsatada dhaawaca culis gaaray ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawayd ah runtii in ilaahi xoolaha markii hore si u joogo imkana u caawili doono dadkooda walaalahooda Soomaaliland runtii ay u gurmin doonaan waxba aanay ka hakran doonin runtii dawladda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi hoggaaminayna runtii gurmadkii iyo dadaalkii iyo hawshii ay ku jirtay runtii barqaatibaan ku ahayn cid kasta oo reer Soomaaliland runtii saasi u gurmatay wadamada dariska saaxiibada Soomaaliland cid waliba way u damqatay
ساسالولي جوغ دونا ساسالولا غرمن دونا وحن إلهي كبرينا إن سالكن سوغن مادنا يدو مشاكل كي دباتوين كي مركي هورا أي كميدة لغن كينو ولغن كينو مركي هورا بدبادة يو لأي محاكونا دا شغادة أي نشغادة هوريسينو وآينان بدبادة رونتين كفكرين يسوقن ونظامسن وبدبادسن ورونتي إلهي إنو كبرينا دباتادا أي مصيبة دا ما انتا دعضي إن أنا مرلا بادي نقول لعين عد كلو أو سوق كلو أو قنعسيو بحد دالي نرونتي أنا كدعينا إلهي إنو كرتشيني إنو سوقن بادنو آدي يادو مهتسنتي.